dhegaystayaal hawraartii soomaalida ee ahayd geelu xolo kuma jiro waxaynoo iftiiminaysaa qiimaha iyo qaayaha geelu dheeryahay xoolaha soomaalidu dhaqato oo dhan waxtarkiisa kasokow waayadii horena wuxuu geelu ahaa astaan sharafeed oo ninka aan geel lahayni soomaalidii hore dhexdeeda milge iyo sharaf kumuul ahayn taasina waxay dhiiri gelisay nin kasta oo aan geel lahayni sidii uu mar uun xerada ugu soo shuban lahaa kadimo horweyn iyo haleelaba leh oo haybad iyo magac uu ku yeesho taasina may ahayn wax fudud oo shidda la-aan lagu soo hirgelin karo hamiga noocaas oo kola ahayna raggii hora ha ka sinaaday haddana waxa ugu sii darnaa halabuurka oo isagu geelu dhiiggiisa raacay haddaba haddii aad ila garateen maanmoolka hoose intaaan u daadego magacyadooda idin maqashiiyo abwaanadii caanka ahaa ee dhicidda geela intay gabayga ku xalaaleeyeen maraggana uga dhigtay wadaadkii weynaa ee geelqaadka ahaa waa sayid maxamed cabdilla xasane waa gar haddaba dhagaystayaal inaa isweydiisaan su-aasha ah talow waaba yaabe waa kuwama abwaanada geela dhiciisa gabayga ku xalaaleeyey kolka haddaa sidaa is weydiiseen anigaa war celinteeda idinka kaafiyaye abwaanada dhicidda geela gabayga ku xalaaleeyey waxay kala ahaayeen cali aadan gorayo oo ku magacdheeraa calidhuux iyo gabyaagii ree tog dheer ee ku magac dheeraa faarax laanjeer iyo ka saddexaad oo ahaa gabyaagii caanka ahaa ee cabdi warsamo baanje malaamaydaan garane waa cabdigaahirkiina warsamo baanje cali aadan gorayo oo ku magac dheeraa calidhuux wuxuu ku dhashay sanadkii kun iyo siddeed boqol iyo afar iyo lixdankii deegaanka nugaaleed waxaanu ku koray kuna barbaaray degmada buuhoodle waxay isku fil ahaayeen gabyagii caanka ahaa ahaana abaanduulihii ciidamada daraawiishta labadoodubana waxay dhasheen guga la baxay gobaysane ee barwaaqada ahaa culimmada oo ka mid ahayd birmageydadii soomaalida oo in la dhaco maalkooda iyo in dhiiggooda la daadiyaaba ay xaaraan ahayd ayuu calidhuux geel ka soo qaaday culimmadii kolkay geelii kadaba yimaadeenna ee ay aayaday iyo axaadiis intay ka haleeli karayeen ku wacdiyeenna calidhuux go'aankii uu geela markii horeba ku soo qaaday kamu noqonin dhicidda geelu inay xalaal tahayna culimmadii wuxuu ugu soo koobay gabaygan waxaanu yidhi sayidkuba idiin waa dalbaday waana daahiraye uma daynin daarood wuxuu duunyo foofsaday ee iiddoor hadduu damacsan yahay inuu ka deebshaaye dabkii uu tabcaday iyo sangii duubiga u xidhay ee diintuu ku haystaa inuu daawo yahay geele dulmi ma laha duunyada kalaa lagu dambaabaaye aakhira dallaa loo hayaa ruuxu duulabae anna sheekhyadaa igu diraye dalab ma qaadeene tan haddii ay geel uga baxaan uma dadaaleene dayib inaanan odhanaynin oonan dabacna dhiibaynin oo aan diiday xaaji axmedow dahab laguu sheegiye caligii durraamada wax badan ducada ii qaaday iyo faarax wuxuu diin akhriyey igaga waadeeqe dariiqada iyoba waahayeen waa sataan diray afartaa daada intaan ka deyey deelmaka higaadsha dalambaabbi maasaan nacee dowma ku hagaaji dacwad kalena waa idinka xera midaan dareensiiyey qaalmihii dalaysana dhalay oo duniya shaal mooddo iyo dalawadiinnii murkaha laga dafsiinaayey nin kastoo dagaagahe aloos dib uma laabeene digrigii xareed baan ku huray ee deex ma celiyeene dabayaaqo aydaan lahayn baad daf leedahayee waa daalin xoolihii hashaad igu dul joogtaaye deeqdaba ilaahayga xidho dood haddaa naqe e dugsi iyo aroos diirranbay darima kuu tiille doob ka cad baad dhami jirta ee yaana dacaroone dibjiryada iyo daalkiyo asqada dib uga luudcawa callidhux wuxuu ku barbaaray xilli aan xaaraanta iyo xalaashu bulshada soomaalida ah aanay u kala socnayn oo ay sugumid tahay wuxuu ku koray xilli ragarnimadu ay ku astaamaysan tahay awoodda muruqiisa iyo riddada warankiisa nin waliba wixii uu ku goosan karo inkastooo culimmada geela uu ka dhacay soomaalidii hore aanay cali ku taageersanayn haddana xilliga lagu jiray ayaa wax walba suuro gelinayay mar kalena calidhuux isagooo culimmadii geela uu ka soo qaaday u sheegaya geel uu u celiyo inaanay caanihiisa maali doonin wuxuu ku adkaystay aragtidiisii ahayd hicidda geylo inay xalaal tahay taasoo uu leeyahay ileen xaajigii sayid maxamed ahaaba waa kii noo xalaaleeyey inkasta oo ay taasina ila tahay dacaayadihii sayid maxamed cabdila xasan uu u faafin jiray xiraaga waran iyo rasaas xoogle ninu jiiday xayuun keliya loogama tago xiito iyo laane nin kastoo xadreeyaaba waa u xusulduubaayee culimmada kala a xeelatoo xaasid ku ahayde sayidkii wadaadoo dhan xidhay war is-xalaaleeye xaaraan hadduu yahay maqdaca حلم قادين آخر حساب ملاها قيل وحق <applause> بشيقي حولها كلاتية إساو وأبكال حير حاشدة كتاب كنا إذين ماي يحرامين هدان حاشية دو ويريرين حرو مدولين حبسي إيا حراش إيا هدي لأيو يابا حسيلي مايو تيرون قيل حبنت قيياي وان أوضح حروين ما تيرو نمان حرمي إياي حربت نوانو تاقنا هاي هدان حرطة ليشارين gabayaaga labaad ee dhicidda geela isaguna gabayga ku xalaaleeyey waxa uu ahaa gabyaagii caanka ahaa ee ree togdheer oo ku magac dheeraa faarax laanjeer faaraxlaan jeer wuxuu ka mid ahaa raggii geelqaadka ahaa ee weliba dhicidda geela gabayga ku xalaalaystay aragtidiisna wuxuu ku xoojinayaa sayid maxamed cabdila xasan oo mar sheekh ahaa marna hoggaamiyihii daraawiisheed ahaa oo uu leeyahay sheekh maxamed cabdila xasan ayaa xalaalaeyey dhicidda geela oo isaguba kolkuu doono faraska ayuu ku xabaadhi jiray balse culimmada kale dadka way ka xistiiyeen geela dhiciddiisa oo umay fasixin taasoo iyaduna ah aragtida gabayaaga waxaan u yidhi xoolaha xadiidkaa naftaa xeeri soo jeceleh xayaabada kasoofeenka iyo xuukadiiyo goolka tan iyo xaawe iyo aadan wou xumadaysnayne xasan iyo xuseen baa ogaa xeeru leeyahayee xulafooyinkii horeba way kala xabaadheenee xinkii dheeha lagu gowracay ayaan xiisaddii hadhin sayidkii xadeediyo ku furay xalin daraawiisha ee xodeeyegayn jiray intuu xamar u heenseeyo xaafidulqur-aan buu ahaa soo xajiyey dhawre isagaba xaqiyo baadil wow kala xariiqnayday xaaraan hadduu yahay sangaha kuma xabbaadheene xiitoy ma soo hoysan karo oday xagaystaayee xiddiggeedu waa qaatil xiddiggeedu wuxuu saaran yahay xayn walaala ahee xidhka geeduhu ugu jiraa aar xabaybsaday xanaftiiyo warmaha dhiigga leh ayay xaas <muchas> ku korisaaye inuu xiinka duulduula yahay waa xadiisiye ee xaq ilaahay maantay tahay iyo qalin xisaabeedka xasanaad in laysugu qoro iyo inay xumaan doonto xukunkii ilaahay dhigay iyo xaakinkaa warini xarbibaarid xayraan col iyo xeeladiyo tuugmo wuu ugu xaddhaafaa ninkay xiisu dagantaaye ana way xalaal xawis iyo xagala awryaale balse lama xujayn karo ninkii xiito weerare eh maxayeesha adhaan dhacay burcay ka xantamayeen gabayaaga saddexaad ee dhicidda geela gabayga ku xalaaleeyey isaguna waa cabdi warsamo baanje oo cabdigahiyr ku magac dheeraa cabdigahiir wuxuu dhashay xilli lagu qiyaasay kun iyo siddeed boqol iyo sagaal iyo siddeetankii waxaanu geeriyooday kun iyo sagaal boqol iyo siddeed iyo kontonkii isagoo da'diisu ay siddeed iyo lixdan jir ahayd cabdigahir wuxuu ku barbaaray ku tabcaday kuna geeriyooday magaalada hargaysa oo uu ku aasan yahay waxaannu ka mid ahaa ragga tirada yar ee tirinta gabayga ku xaragooda doorashada ereyga iyo dhismaha gabayguna uu u fudud yahay dhegaystayaal haddaba waxaad mooddaa aragtida cabdigaahir inay la mid tahay aragtida labada abwaan ee hore maxaa yeelay cabdigaahir wuxuu dhicidda geela ku xalaaleeyey gabaygan isagoo iska dhigaaya libaax xamuun badani hayso oo halkuu ku soo hagaago aan waxba ku reebaynin taasoo ujeeddadiisu ay tahay kadimo geela inuu qaadi doono geelqaadnimadiisana wuxuu ku xoojinayaa meeris ka mida gabaygiisan oo uu ku soo daray oo uu leeyahay haddii geelan dhiciddiisa lagu murmaayo muftigii weynaa ayaa noo xalaaleeyey dhegaystayaal haddaba waxaa is weydiin leh talow muftiga dhicidda geela xalaaleeyey waa kuma su-aasha sidaasa jawaabteeda kamuu mermerinay gabayga ayuu ku sheegay oo wuxuu yidhi waa sayd maxamed cabdila xasan waxaanu gabaygii ku bilaabay saylow libaaxuba hadduu sabana gaajoodo saryankiia hadduu aaranku saydhi jiray waayo sanatayn hadduu sida wadaad sooman kaa ahaado seeriga garduur iyo hadduu seexdo dhirihiisa isagoon sad weyn qabin haddii saayid laga doono sambabada iyo feedhaha hadduu saabka ka higoodo sabciin mayl haddii laga maqlo iyo suguma guudkooda isagoo saliilyoonaya oo micida soofeeyey sariibadaha xoolaha hadduu saacad ku aag meero ma sanqadhe ee wuu gaatamaa sixirka muudaayee sarsar waa bannayn jiray halkuu saarajanyahay saqda dhexe hadduu reer u dhaco oo isiiga kor u duusho surka luqunta siibaha cunaha suubhun gurigeeda afartii saxnaa iyo hadduu gool sintaha gooyo sadqa ma le habeenkaa naftuu sare u qaadaay anna waxaan sariigtaba haddaan saahib noqon waayey dhallinyaro siddeed kuna haddaan saanada u qaybsho salaad hore haddaan miro qabiil soofsan jiray geela sadqo male dharaartaa colkaan soorka mariyaay nin siddeetan iyo dhowr jiray ayay seeftu lalisaaye intaan madaxuu saabuun i noqon wa u sardamayaaye yaa laga sasabayaa nin raggii sool walbau jidhi haddii geel su-aashiisa iyo sadar la sheegaayo sayidkiiba waa kii mulkiyey suu banaan jiraye sabciin buu kitaabada yaqiin saayid wu heshaaye sakaduu ka madhay qaalmuhu helay saraayiiye isagoo sabiibkii maka iyo saga la moodaayo oo farowga saarmiyo candhada lala sureeraayo waa kuwaa wadaaddaduu suntaday suuqa marayaayee waxba haysa sabin awgayow sidigii waa doore haddii samada sare loo raro oo siidhi lagu raaco ama badaan sacaabiib lahayn laga sokaysiiyo ama sawjar miidhanay halkuu degay ka soo fayso ama seeflaydii loo dalbado suuqa xamar joogtay saddex waxaan ku maray maalintii layga saanyadaye dhul sawaxay sifaarkoo engegay saxarka oo duulay sareenkiiyo burkuba wuu gudhaa lagu suxuurtaayey nin sagaal jirkeedu u curtaa soorma haybsadee soddog laga xishoodiyo abti seeddi iyo aabbo cadhalaysay seehiga bulkali saayiraad malehe saqiir gowrax baa lagu dhaqay iyo siige iyo boobe meeshiiya sidii loo arkuu saancad ka lahaaye haddaan sababtu eeraan ka dhicin la isma seegeene maxaa aniga lay saarayaa siigta dholxaawisbuud